Manta, oo ay ku beegan tahay 20ka February, xuska maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu qabtay tiyaatarka maktabadda qaranka ee gobolka Gabiley. Madashani ayaa waxa ka soo qayb galay barasabka gobolka Gabiley, ku xigeenka gobolka Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaana halkani lagu xusay maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhalinyaradu waxay ka mid tahay jiilka ugu wanaagsan ee isbeddel abuuri kara, isbeddelkaasoo laga soo horjeeday rajimkii Siyaad Barre. Maanta waxaan xusanaa 4-tan guuradii Febraayo 1988-kii, waa maalintii dhagax tuurka dhalinyarada Soomaaliland. Hayd waqti badan baa ka soo lumay, arday badan oo waxaa jirta aan waqti u helin sidii noo kale maanta inay nabadgelyo wax ku bartaan. Maasha Allah, maanta la soo gaadhay maalin nabadeed baa la soo gaadhay, maalin dowladeed baa la soo gaadhay, maalin horumar baa la soo gaadhay. Dhibtaasi waxay ka dhacdaynaa ninkii geystay ee ragga ardaydaasi u dhimanaysay ee maxkamadda u tageen sameeyey. Maanta madaxweynuhu ka doraya Soomaaliland guurto in taariikhdeena aan xusnaa waa muhiim. Sida aad maanta secondary iskuul dhigataan bay ahaayeen rag secondary iskuul dhigta oo halgana ay u ahaayeen. Anagu qalxdaanu ka soo baxnay maalintii labaad, annagoo le dhimasho diidimayno. Maanta waa dhabtiiba ahayd hal ku dhigayu maalintaa. Waxaynu u baahan nahay dhalinyartu haddii maalinta UFO ay bilowday halganka, maanta waxaa laydinka baahan yahay halganka qalinka 20-ka maalintaasi oo laga soo qaatay xuskii dhagax tuurkii 20-kii February 1988-kii ay sameeyeen ardayda dugsiyada sare oo ka DDA kana kaxay ayan ururkii UFO oo markaasi la xidhay oo maxkamad la keenayay ay ka dhiidhiyeen ardaydaasi oo samaysay dhagax tuur. Arday ciyaal iskuul ah oo ka dhiidhiyey dhibaatada iyo wixii lagu hayay dalkan, oo ay u bilaabeen jid lagu xoreynayo oo laiska dulqaadayo dhibtii lagu hayay. Maanta waxaynu joognaa qaran qurux badan, meel fiican maraya. Dhalinyar ahaan waxay nala gudboon mid ardaya iyo mid xilhayaba inaynu maskaxdeena toojino. Ku dhiiraday markay arkeen sida dalka loo wado, markay arkeen dayaca iyo dhibaatada ka muuqata goboladii markaa la odhan jiray Waqooyi, markay arkeen cadaadiska iyo culayska dadkii gobollada Waqooyi guud ahaan ku noolaa lagu hayay xilligaa Soomaaliya la isku odhan jiray, waa waqti ay goosteen ardaydii dhalinyaradii berigaasi inay maya yidhaahdaan. U baxee in iyaga laftooda wax weeyaan ay dhalinyar u badnaayeen oo ka mid ahaa dumi ku-xigeenka gobolka Cali Case, Mujaahid Cali Case horteena fadhiya, raggii baxay xilligaa ee dhalinyarada ahaa. Sanadka waxaanu fursadan uga faa'iidaysanayaa, aanu fursadan ka faa'iidaysanayaa, waxaan halka ka shaacinayaa maadaama magaaladiinii Gabiley noqotay magaalo qurux badan oo waxa weeye dadkii 10 sano ama 15 sano ka hor ay ugu dambaysaa dad waraysto, runtii way yaabayaan markay magaaladii sidan arkaan. Loo dilay in culimo loo dilay, in caaqil loo dilay, in cid walba loo dilay. Taa haddaan dareenno waxay noo sahlanaanayaa garashada waddankeenna wuxuu yahay dhagax iyo xabad. Maantana waxaan looga baahan yahay inaan qalin iyo hadal ku dagaalanno. Soomaaliland baan isugu nimid, taariikh waxay ahayd iyo dhammaantood goob joogo weyno Cali baa inooga sheekeeyey. Maxaanu soo taagnaa baa la yidhaahdaayo runtii maalinba heer bay soo martay maalinta 20-ka February. Mar waxay soo martay ay UFO ku koobnayd oo aan idinla kaftamay qoladiina beesha dhexe keliya ay xusi jirtay. Haddana maanta waa la qarameeyey. Soomaaliland waa u dhan tahay daraf ilaa daraf. 9 sano ka hor laascanood baan ku qabtay maalintan oo kale. Dhalinyarada 20-ka February. Waa Saciid Nuux Kibaar Saciid Madoobe, telefishinka Aerial Gabiley. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
لعك است او آدرتو و حوقف کرد لعك تو درتی سیکم جدوده دو که هلیا ادیگ ایده به موبایل کیسه گانتا و حلقوشو بکرای کن کیسه بانگی گذا هبشیل اما با حوقه قاعدن کرده ما بر لامه هد هبشیل دنیت تعلد داده هبشیل حول فضای دیه ها جمالی داد.